السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين وإن سلامي سأودنتين كسوء دواد أم محمد جانل ما شاء الله وإن كما دعينا لسعشدة إلى سعوتين كلين حفظ الله ما أنتو حاربا إن أنكريو كيك أو باين أبل تان أوفيد هان دات كان أنا جوبنو مركا سي وحا أنكسمين وأركينا إن شاء الله. مركو أقوم رئيس وح أباهن هاي. أنت تكسيان. أروح أكشفنا سكر جدًا. يا سكر جد. براون شوغر. أكشفه. كسير. هاف عمل. مركا. كستان بي أهنا. وأكترى. دب كان سارة. يا دب كان سارة. يعني. وأركيسي سيدا إن قطوة إن توس دونا دب كان سارة تم وقتاس ويت أماتي دب كان وأوشي دجا وابا ساريبا وكاسا أوكي نحاك لون ربنا مركا إنا دولشي أن سمينا ربنا وكنا إنا دولشي سمينا ربنا مركا سد حب أكم أنك ربا بكاس دولشي يرواي وحوين معها waxa adi rabto wuxuu ku xiranyahay weelka ahaystid baaquliga ahaystid kan aa keega ku sameeyst intuu la igyaha doowin yahay ukunta oo badine hadoo yar yahay waa ka yareeyne marka waa kaasa saddexdaana jibina ka saddex xabo ukun inta sukor way sukor cad way waa u jeedin sugar waa sugar waa u jeedin marka insha Allah inta saan ku dara وأكاس تمشين كو اديك سكرتها تعرف ترى قعنتها مركا قعنت لين قصميها ان شاء الله وحان كو درايا وحير وسليد لبا قاد عمل واتاس سليد ير واي ادارب سوبغا كو در سكرتا وحي اديك كو دو اما اهيستو ا كو در سكرتا ان شاء الله حا كو درايا باين ابل كبيهيسا يا باين ابل كبيهيسا واجيدينا امريها بكيرغا ما شاء الله waxu miirayna intee naqato waa inta saliid ee la ekeed oo la ekaal mujeedin waa lagu daraa ya fine apple kibihi sawal waa kaas insha Allah waxan kanan ku sameeyneena saliid aan ku shubay waa kala gaagaarsiina saas oo la socdo si fiican na umar saaliga raba saliida waa kaas geesahan si fiican umar geesaha markastaha iloobin iyo kaaga dhigin ma sha Allah taas meesha suuq igihay marka waa akeena waxaan ku doono burka iyo qoon qana waa marka burkaan xaqmo ha waa kana burka siis ina saas dhahda laga raba macnaha oo isboo buurnin oo meeshii qaada ahayd laba qaadan qanin marka saas iyo aku shubay insha Allah bakiri ku cabira waatana bakiriga intaas uu la igyahay marka aku shuba ani waxa in duminaay waxa way oo time ka inuu nagu badanay time badan qof ma rabto waxaan ku daraa baking powder waa u jeedin ya aan ku daraa insha Allah waatan iyada xataa in la wala la labo waay in la wala qowaay ya waa kaas teaspoonful to kale hal qaado amala ku dare hal qaado marka arkeena wax yar aan ku dara ya saddex markii loo qaybi qayb aan ku dara insha Allah wax badan ma rabiyo marka intaan aan ku dara ila socda
bakeeriga hadday meesha ku joogo waa fahmaysiin adi waxaa ku xukumo wixii aa haysatid sidoo burka kuu noqdo maasha allah waatana raali ahaada sokortiyaab igu gubatay marka waa kana kaasa maasha allah si fiican isku dhex geli marka intaa ku shubi doonaana sokorti raali ahaada waa kana waa kaasa wuu la ekaaday maasha allah waa kaas waxba ma ku harin waa kana waa ku gedinaa waa kana maasha allah waxay ku socoto waa kana 180 ya ovenka 180 30 to 35 180 30 to 35 180 30 to 35 waa kaasa isku soo noqoheena waa kana keegi maasha allah waa soo gedi doonaa wax yaroo kulul yahay la socda haa waa kana maasha allah ya waa kaas maasha allah suu u yaal waa ujeediin suu u jilcan yahay waa kaasa maasha allah kulligiin xafidullah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu